Kamreekanka gaar ahaan gobolka Minnesota waxaa lagu soo dhaweeyay mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha mid ka mid ah xisaabta siyaasadda ee dalka. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay dad fara badan, waxaana si weyn looga niqaashay muhiimadda xisaabta dalku ay u leeyihiin hoggaanka dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale la sheegay in nidaamka habqaybsiga beelaha ku salaysan ee 4.5% loo baahan yahay in looga gudbaa xisaabta. Dadkii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in xisaabta faraha badan ee Soomaaliya iminka ay muujinayso hannaanka dimuqraadiyadda dalka loo baahan yahay in laga hirgeliyo. Wariyaha telefishinka RTN ee uga soo warrama gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, Sakariya Aadan, ayaa warkan goor dhaweyta halkaasi nooga soo diray. xaflad lagu soo dhaweynayo xildhibaan Suleymaan Maxamed Xaashi oo ah xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga himilo qaran ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. gudoomiyaha xisbiga himilo qaran Suleymaan ayaa sheegay in xisbiga himilo qaran uu ka duwan yahay xisbiyada dalka ka jira, uuna u taagan yahay in Soomaaliya la gaarsiiyo qof iyo cod. waa xisbi siyaasadeed hormuud u noqonaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed. xisbigan himilo qaran ayaa xubin waxaa ka ah madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya Sheikh Shariif Axmed, ayaa waxaa ka hadlay siyaasiin laga soo doorto gobolka Minnesota, Cabdi Warsamo oo ka tirsan golaha deegaanka, Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur oo ah laba xildhibaan oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa xafladda ka qayb galay. iyaga xog waran loo sameeyey xildhibaan isla markaana gudoomiyaha xisbiga himilo qaran xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi. runtii xisbiga himilo qaran waxaa laga rajaynayaa magac ciise inuu ka turjumi doono mustaqbalka himilada qofka Soomaaliga oo uu leeyahay. ma ku ururinaa himilo qaran waa horseed hadalka, ma ku horinaa himilo qaran waa horseed hadalka, ma ku horinaa himilo qaran waa horseed. Welcome Minnesota. Minnesota waa hoygiinii, waa magaaladiinii, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. wax ka soo Soomaaliya dan waxaan anaku waa taageersanay, waayo Soomaali baan nahay. Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo xisbigan uu gudoomiyaha ka yahay Suleymaan Maxamuud Xaashi xubsireed, waxaan ka rabnaa sida Shariifku u bedelay hogaamiyo kooxeedyada inay u bedelaan 4.5-ka. Walaalkay xildhibaan Suleymaan Maxamed Xaashi, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Minnesota iyo xildhibaanka kaleba ee walaalkay ah, xisbigan cusub ee la abuuray, waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay. inagu marka koowaad waxaynu nahay dad Islaama, dad Soomaaliya aynu nahay. wixii Soomaaliya dan ugu jirtay dan inoogu jirtaa, wixii dadka isu keenaya mar walba waynaan u sacbatunaa. xisbi ka banaan qabiil, ka banaan jeclaysi, ku salaysan mabaadi shaqaynaysa, oo maxay ahayd dad Soomaalidu nooc kasta ay uga jiraan ay soo diyaariyeen. taasna waxaa kasii horeysa cadaalad. marka waxaan rajaynayaa xisbigu inuu noqdo xisbi xisbiyada kale ka duwan oo cadaaladda number one ka dhiga, sida kaleeto dhaqaalaha iyo siyaasaddana hormariya, labadaasna amnigana waa kasii horeeyaaba isaguba. intaasaan ka rajaynayaa. Soomaaliya waxaa ka jirto cadaalad daro baahday. maxaakimti sidii la rabay uma shaqeeyaan. فاعطي كل ذي حق حقه وله رسول كقفل بحقي سهل قفل بحقي سماه يستو حقوق بضن أفر بضن عما قانو ولي حقوق أساسية نظام كعدالة أو صوماليا وحما كبدا ليس حسبك هنتي وداك كعانك الصومالية حسبك كدم بيو الصومالية قارة مجرين وعمرك يقول ريسي إنو كهض لينو أسحاب أما حسبية دلك أردن وداك قارة وأنا وحلو أباهية يعني مجورتي ah xisbi inuusan ku socon karin ama beel ama deegaan gaar ah ee loo baahan yahay xisbiyadu inay diversify gareeyaan dadka xubnaha ka. xaafaddan matalana xisbi baan matalaa. xisbiga matalana waa xisbiga dimuqraadiga. xisbiga dimuqraadiga wuxuu ka soo bilowdaa aasaaska hoose. wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. shaqsi kasta oo doonayo inuu matalo waa inuu hoos ka soo bilaabo. horta Soomaaliya yaa iskale, Soomaalidii caaway, hadba ma ninkii madaxda noqda ayaa Soomaaliya oo dhan leh, dowladda yaase
يا دولة دلي يا دولة شعب كدولة هميلا قرن إيو وحنو يميت سليمان إيو إن لطيم عدان إن عدلك أن حضان وحنك بدشان وحكم مقن وأذنك حسب يعني مرك هدان قيحنو سي أدو أغاتان وحقو يهي إن وحسب سياسي أو كردستان أركتي ودنا نمو أو قطدر أنا هو جاسن دستور كمل جارك أهدلك إن حركة كلا أهدلك ويلا حزبجو إن وحكام بقاضة يا نظام كفدرال كأ أو أي كل سنة هاي سوماليا وحن هرمت كنا قنا يا اسمها الدولة عسرة أو لذبضة وأستحرية دا ما من وناجة مسورية دا عدالة دا بلشدة يا موادنا ماذا صوبن halka waxa ku dhamaatay xafladii loogu talagalay dafurka xisbiga heemila qaran uu hoggaaminayay gudoomiyaha xisbiga heemila qaran Saleeman waxa uu sheegay in xisbigan uu taagan yahay umadnimada ummada Soomaaliyeed Zakariya